halkani waa degmada caabud waaq ee gobolka galgaduud degmada caabud waaq ee gobolka galgaduud ayaa ku bariisatay saddex barwaaqo oo waaweyn oo kamida nimcooyinka ee baweyne subhanahu wa ta'ala sida nabada roobka iyo bilashada bisha barakeysan ee ramadaan xilli bulshada ku dhaqan degmada caabud waaq ay la dala dhacayeen kulayl aad u daran iyo sidoo kale abaaro ku dhuftay guud ahaan maanta oo mikrofoonka la dhex qaada qaar kamida bulshada degmada caabud waaq ayaa si weyn ugu mahadceliyey allah subhanahu wa ta'ala maadaama uu ka dulqaaday kulaylka darnaa ee hayay uguna bedelay roob qaboojiyey sidoo kale bulshada qaarkood ayaa maamulka degmada caabud waaq ugu baaqay inay wax ka qabtaan meelaha biyafariisadka ah ee bulshada muhiimka u ah haddaba ku soo dhawaada daawadayaal qaar ka mida bulshada degmada caabud waaq oo ka hadlaya jawiga magaalada ee sidoo kale roobabka ku da'ay alxamdulilaahi rabbil caalamiin ilaahay bishii ramadaan buu na siiyey oo tiirarka islaamka midii ka mid ahayd alxamdulilaahi waa ku xamdiyeynaa haddana waxaa ilaahay na siiyey roob alxamdulilaahi rabbil caalamiin haddana ilaahay wuxuu na siiyey maamul sharaf leh oo goliisi deegaan leh oo si xalaala oo xaqa loo dhisay oo wax badan qabtay maamulkaasu maamulkii hore aad baan u salaamayaa dhallinyaro fiican bay ahaayeen wax fiican bay qabteen waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo maamulka waxa dambe oo kale inay qabtaan sida waddooyinkao la furo sida meelaha biyuhu fadhiisteen oo ilaa iyaga waddanka madax u ahe ay nooga shubaan jay insha allah biidhnillahi alkariim ilaahay nimco badanna sii roob badan waddanka quwaday barwaaqo badan ee nimco badan ilaahay gargaarshay dad kasta iyo filaayan iyo sahada macarna oo an isbedelay misleh ilaahay raxmadiisa eedan badanta gacantiisna waa ansaca waayo marka roob way quwaday mahiigaanga meel kasta oo macarna baraago dhan buuhan waddamada ilaa iyo wardheer ee dhatan laakiin meelo badan oo baraago biyin galna oo roob qubanna jaran laakiin haddaba galabtaba haddaba quwadahay haddii xillan la roogo oo todoba saac bareetaba haddaba quwadahay meel dhow nin dhow quwadahay daruuro muuqdan sida dadka macnaha rabadaanka ay rajeeyeen kuleelka iyo walaa rajeeyeen ilaahay subxaana wa tacala ku bii ilaahay subxaana wa tacala way nimcaan ka bedeli hadda alxamdulilah ilaah na nimceeyey oolka hore kuleel bay waxaasan dareemna hadeer waxaan kuy roob iyo barwaaqo alxamdulilah isu ilaahay adda nooga dhigay aba aragna ilaahay waxa ka baran inuu noo sii qaboojiyo roobka adda roob noo soo badiyo carada barwaaqa nooga sii dhigo warinta magacayga waxaa la yidhahdaa maxamed aadan maxamed waxaan ka mid ahay bulshaweynta ku nool degmada caabud waaq ee gobolka galguduud haddaan ka warramo magaalada caabud waaq magaalada caabud waaq jiwigeeda aad iyo aad u fiican iyo aad iyo aad u sarreeya magaalo gudaheedu waa nabad roob iyo barwaaqiyo bashbashmin waxa way ku jidhaa ilaahay baan ugu shukrinaynaa rabadaankana xilli fiican baa noogu soo aadmay ilaahay baa mahadle magaalada ammaankana aad iyo aad u fiican yahay nabadeeda aad iyo aad u sugan tahay alxamdulilah ilaahay baa mahadiska leh magacay waa faadima maxamed xaashi joogta magaalada caabud waaq gaar ahaan gobolka galgaduud alxamdulilah ilaahay baa mahad iska leh kulayl ayaan ku jirnay bisha rabadaan markii la galay ilaahay ayaa noo nicmeeyey roob baan helnay alxamdulilah ilaahay mahad iska leh ilaahay baan maxad iska leh hadda ilaahay waa noo dejiyey waa qabow baa dareemaynaa barwaaqo insha allah ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuu noo siyaadiyo magacaygu axmed cabdi faarax halkani waa degmada caabud waaq oo roobaysatay waxaan leeyahay ilaahay gugaan guga ku xiga iyo dayrta ku xigtaba ilaahay nagu gaarsiiyo si barwaaqay si nabada soonkana ilaahay nagu dhammeeyo si nabada oo deegaankeenoo nabad noo ah oo barwaaqa noo ah marka laga soo tago roobabka ka da'ay degmada caabud waaq waxaa jira ganacsato isku xilqaamay sidii ay u maarayn lahaayeen biyafariisadka ka jira waddooyinka soo gala goobahooda ganacsi ee degmada caabud waaq si ay kor ugu qaadaan bilicda degmada caabud waaq yaxye farxaan aadan warbaahinta mustaqiim t v magaalada caabud waaq